urur ka hormarinta iyo wacyigelinta dhalinyarada garxajis ee badbaad oo qayb ka ahaa barnaamijka wacyigelinta gobolka Mordejee ayaa kormeeray dhamaan goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta cod bixiyayaashu halkan waxaan kula wadaagayaa hadii aan nahay ururka hormarinta dhalinyarada garxajis oo isu hawlay sidii ay u wacyigelin lahaayeen deegaanadeena waxaanu sameynay saaga report baanu diyaarinay dhaatadii saakaan soo qaadnay goobo badan baan soo marnay goobtii ugu horreysay aan soo marnay wixii caqabadee ka jiray iyo wixii aanu kala kulanay ayaan qoraal ahaan ku soo gudbinayaa markii ugu horreysay waxaan fogad ka saarnay oo socdaalkaygii ama kormeerkaygii aanu ku bilownay waxa weeye waa xarunta degmada Gacalibaax waxay ahayd 9:20 dadkii way tubnaayeen askartii way joogtay laakiin shaqaalihii goobtu waxay noo sheegeen meesha ilaa saacadda wax registration oo ka socda inaanay jirin markii aanu weydiinayna waxay noo sababeeyeen oo inay yidhaaheen waxaa dhacday xadhig jaajarkii la gelinayay dabka ayaa inaan shaqaalaha ka mid ula maqan yahay waanu ka nimi waxaa loo xigtay inuu soo booqanay xarunta ku taala kaalintana galan ka soo horjeeda ee Sun Power iyadana waxaanu kala kulanay shaqadii oo taagan waxa weeye 10:00 iyo barkii subaxnimo waanu soo dhaqaaqnay waxaanu tagnay xarunta ku taala madrasada Al-Raxma la yidhaahdo hudhaalka Lake Victoria ka soo horjeeda waanu loo diiday inaanu galo laakiin dadkii meesha taagnaa markii aanu weydiinay oo maxaa dhacay waxay yidhaaheen ilaa saacadda waanu taagannahay hal qofna nalagama diiwaangelin waxaanu ku xigsiinay xarunta Sheekh Yuusuf Al-Kawniin waxaana lagu yidhi markii aanu dadkii wareysanay networkii baa maqan oo networkii ma shaqaynayo saacadaha aanu soconaa waa 12:17 waxaanu tagnay Warancade Secondary School Warancade waxaana lagu yidhi 5 saacadood ama 6 saacadood waxaa ka baxaya waxaan 10 qof ahay saacaddiiba hal qof ayaa loo shaqaynaya wuxuu noo sheegay inankii soo istaagay 7:00 subaxnimo inuu 12:00 barkii duhurnimo taagnay waxaa kaloonu soo maray goobta Warancade ku taala Warancade iskooliska Warancade ee xisbiga wadani ka dambeysa waxaa kaloonu soo maray qaybta ku taala Hodan Hiiris intaaba caqabadaha ka taagani meel keliyaato oo shaqaynaysay oo si habsamiya u shaqaynaysay may jirin waxaanu nabi 3 xarumood ee Daami Branch 1 iyo Branch 2 iyo Branch 3 Branch 3 horta iyada gabigeedaba albaabada u xidhaa mabay shaqaynahayn waxaa kaloo iyadana albaabada loo xidhay 12:00 barkii subaxnimo xarunta New York geysa ee ku taala kaalinteeda galan dhinaceeda Al-Raxma 12:00 barkii subaxnimo albaabada u xidhnaa inamadii commissioner-ka markii aanu weydiinayna waxay noo sheegeen inaan shaqo jirin oo shaqadu ay taagan tahay waxaa kaloo jira goobo fara badan oo Sheekh Nuur oo kale uu ka mid yahay marka sidii loo baahnaa saaka shaqada commission-ka doorashooyinka diiwaangelintaas socotay sidii loo baahnaa umay dhicin waxaan leenahay 6 saacadood way naga lumeen annaga cidna iskama kala diiwaangelin commissionka waxaanu ku codsanaynaa in waqtiga 6 saacadaha naga lumay in naloogu daro oo naloo keeno shaqaale agta mar aan booqanay degmooyinka xarumo ka mid ah degmooyinka sida degmada Maxamed Moogo oo kale inaynu ugu yidhaahayn dadkii goobta joogay dad commissionku uu la hadlay oo kaarar haysta ayaa goobta yimi kaararkoodina way haystaan iyagii baana kiyuugii ku jira waxaanay leeyihiin commissionkana la soo hadlay marka anagu waan fahmi weynay qaabkaas waxay tahay waxaan leeyahay dadka kaararka haysta ee kiyuuga ku jira ee dadkii kaarka ahaa ee kaarka qaadan lahaa waqtigii ka ridaya waxaan leeyahay taana commissionkan goobnaa loo macnayaana wax laga qabto wabillaahi calaykum sibahan maanta waa ka sii darnayd ba maana arkinba wax gaariyo ka socsoconaya halkan imi kasiif jeedaan ku qabanay New Hargeysa asaa tawr ahaan anagoo tabar wax ku shaqaynayna waxaan diyaarinay gaadiid wacyigelinna oo dadkeenii wacyigelinaya qorshihii soo bandhignay 12 qodob waxaan diyaarinay 1 tiimanka tabliiqinta ee guryaha garaaci albaabta albaab dadka saaray waxaan kaloo diyaarinay tiimamkii goobaha ku qornaanayay goob kastayna baa ku qornaanaya inankaasi waxa weeyaan isgaarsiin goobta haddii dadku ku yaraadaan waxaana dadku ku yaraadeen markiiba laga soo jawaabayaa dadka baa la keenaya macluumaadkii goobtana si toos ah ayuu soo gudbinayaa
وحكلون ديارني قاعدين في كورميركا جوبها مري وحكلون ديارني سيستم تذكر مر كارك قاتان سيتري بقرار عضي كارك أنت لقي بسيدو أيا لك رتشبيني مثلا سيلقوه دي تاسو عيد داسة وجو شيدو إن عود كين موقني عود دين تونا مركانو دباتين كاس دعايو دم كور هيني أيام أباب الكايو عيقلين تاها نصميني أنو ديارني تذكيني ديغاني ديني حساء هاتي وحاوين تذكيني وحا نقضين ديغلاي وحا مقل ديغلاي وحا مقل هاي نقضين أمي كسيستن كمو عيقلين تاها نوان ودنا وحاوي شانت الصباح نمو أيا قوارده الستاريا صالحان محمود هيبي محمد موغي كعن لباح يمع الهارون ما دام حلي قوبال وشرو سيدت كان لحق قو صباح نمو وديار قروبان واني واي من تكي كالو ما واحد وين هل عضو كل أخي عارف كنا هل عضو بادي واحد وين لوكل بادي يا متك استعدت كينيو لا صفف كي واحد كاسو نص عنيان متك هلا واحد لكن أي تي واحد نقص قري إنما يرى واحد وين حرف ساعات قرية ساعات حرف كوس ساعات قرية من قال حد ما لين صار لبي ساعات لبي ساعات بدي قفة كارك قانية مركا واحد وين وقتك سعون سوا فرع شو وعي جلين تينا وحوين وعي جلين تينا مر كلامك حسبية ذني معارتي وتلاو تذكرنا وعي جلنو وح كورنا أرضاية ذي با أيا هوشة وحر سارنا وعي جلنت أرضاية ذا ولا أرضاية ذي حلبانة تونا ما هينو كفرت بري هرجسة إلا يا حلبان صعنا وح حلبان صعنا ما هينو وح حسبية صعنا ما هينو عد كلاك تنقنا صعنا ما هينو أنا أصعنا وهاول جود هاول قرنويان xiliga waxaan u taaganay saacada waa casr ba leedamaya maanu qadeyn waxaan u taaganay manaha doolulo waxaan u taaganay waxa weyn halgan iyo danguud ee salaada suxuur soo kacnay guud ahaantiin waxaan u leenay halgan ka wada dadka guriga ku jirana waxaan leenay ka soo kaca ilaa islaama guriga jiifa ayu soo saarn waxaan leeyahay aan wax xildhibaano musharax dowlad diidanta in taariikhda qaadatan bulshay baaq dheer ayaan u dirayaa waxaan maanta hartay dhalinyaro iyadu sideed iyo daar ahaan isku xil qaantay oo iyadu inay dadka wacyi geliso oo ay taariikhda tirada qaata waxaan idin sheedayaa dadweynaha reer Soomaaliland in dhamaantood wixii sharafteena maanta inay iyadu ay sidooda u dartaan oo nin jiifa iyo nin maanta caafimaad qaba ay taariikhda qaataan ayaan baa ku dirayaa dheer tidayay dibadba in ay ururta taadeerto badbaade